بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورئيسو بملك استوى جوكتان دا وضيال كسو دوادا برامج كامها عسوب دوني دا عياروه وحديثو قد بنيسا ورقيو قدن بي دوني دا كوبا دا عاكتا عالم كان يوحي لغا قري مونديال كد دوني دا يولي بحيطا حلال كلاو كسو كرده اسلامر كان اصوب بحي حلال كاسي كوميهين امي سحول باهراي ماها كعسوب ورقيو قدن بي دوني دا كوبا دا عاكتا يولي بحيطا كلاسيكو تي كتنا عضي حالي تولي تاريخ عصب الله غري ولي بحتى وركي وجودا بيبا كقبل سوق من صومر دونا كوايا كوا كلنا برنامج كنا مها عصب أيات كجبوجان دون تان قلتي وانا اكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر وادا برنامج كمها عصب دون دعيار وحيدين بلن قاعد اسن الله والله بدون تب برنامج دينا سمر كنا ماني كستا اكسك صدركتن وانوسي ودنا وحنودي بلغاد ان هل كنا كسي ودا دون اذن كنا وحن كعدسنا بارتنا فيسبوك انا تكتان هل كاسيات بوغتان ان شاء الله حلقا ينكوبا هندونا ساعدها سوادا هل كاسينا اد كيكا بوغان دون تان اد بدو قوما هاد سنتين داو ديال هدبا markaanu ka hadlayno wararkii ugu dambeeyay waxaan ka hormarin doonaa kulamada habeenkii xalay toole dhacay CONCACAF baan aadi doonaa play-off koodi ama xitaa CONMEBOL koodi habeenkii xalay toole kulamo baa la ciyaaray isla markaana Costa Rica laba gool iyo waxba bay USA iyagu markaasii ku garacay laakiin USA ba soo baxday hadaba Jamaica iyo Honduras waxa la yahay Jamaica ba laba gool iyo gool ku adkaatay Mexico laba gool iyo waxba ku adkaadeen Panama Canada bay gool iyo waxba kaga adkaadeen sidaas oo tahay haddana wixii dhacay xalay toole wax yar ma ahayn sababtoo ah sidaas waxaa lagu ogaaday xulalkii u soo baxay isla markaana Mareykanka iyo Mexico ayaa ku biiray xulalkii u soo baxay toddobaadkan isla markaana aadaya Mondialka dunida waliba xitaa waxa la leeyahay saddex xul waa markaasay ka dhiman haddaba xulka ka dhiman waxay noqon doonaan lix xul aan ku sheegayo oo markaasay qaarkood laga rabo fiiri xulalka kala Scotland iyo Ukraine waxay sidoo kale la ciyaari doontaa hadii soo badisa Wales oo iyadu markaasii finalka play-off ka sugi doonta finalka play-off ka markaasii CONCACAF waxa ciyaari doona Costa Rica iyo New Zealand oo iyaguna markaasii midii soo baxda gudbi doonta markaasii Australia iyo waliba Imaaraadka tii soo baxda waxa finalka ku sugeysa Peru oo markaas iyaguna dhagaha rabtay inay ka garaacdo markaasii waa kulamada la sugeeyo marka sidaas bay ku noqonayaan saddex wado un baa ka harsanaanaysa markaasii inta kale waa diyaar oo ay soo baxeen min Qatar min Germany Denmark Brazil Belgiumka Faransa xulka qaranka wadanka Croatia ku darso Spain waliba Serbia Switzerland England iyo waliba Netherlands Argentina Iran South Korea Saudi Arabia Japan Ecuador iyo waliba markaasii Uruguay Canada Ghana Senegal Portugal Poland Tunisia, Morocco, Cameroon, USA iyo Mexico. Saddex qaanadood baa dhiman maalmada Britole ah 1 bisha April waa la sameyn doonaa wadankaasi Qatar ayaa lagu sameyn doonaa squadka qurcadiisi ama drooga waanu daawan doonaa sidaas bay noqon doonaan kulamada markaas cidda u soo bixi doontana waqtiga iyo waayuhu baa noo sheegaya habeenkii xalay toole Classico gabdhaha baa la ciyaaray Classico koobkii UEFA Champions League gabdhaha baa jirayo tii ka dhacday xalay toole wax sahla ma ahayn Madrid iyo waliba Barcelona gabdhahoodu baa ciyaarayay Barcelona femini waliba xitaa Madrid femini ayaa ciyaarayo gabdhaha tii ka dhacday xalay toole bariha Madrid iyaga 5-4 wax leema loo gelin ama war dadka Barcelona gabdhihiina ma qabsataan war gabdhaha xalay toole wadarta aggregate-ka waxaan maqlay Bayern baa 8 soo dhalisay Barcelona 8 markaa ay dhaliyeen wadarta labada lug shan ba xalay toole lagu garaacay labo kulankii horan waxba ugu horeeyay hadda waxa lagu leeyahay 8 gool iyo 3 bay ku dhamaatay labada lug marka leego Alexia Putellas ba kamida rag gabdhihii goolasha dhaliyay waliba xitaa dabaaldeg cajiib halkaasii ku soo sameeyay marka gabdhihii kooxda kubadda cagta Barcelona taariikh weyn ba kulankooda laga qoray isla markaana markii ugu horeysay ayaa Camp Nou iyagu ay soo fariisteen dad fara badan gaar ahaan koob iyo 9,000 rekordku wuu buriyeeno taariikhda kulan gabdho oo saas la sameeyay ma jirto xitaa gabdhaha Classico ka waran gabdhaha Classico iyaga taariikhda qorayo Barcelona waqti qurux badan bay ku jirtaa Camp Nou inta ka hensadeen 9,000 ka badan iyagu ay fadhiyeen waliba xitaa habeenkii xalay toole si qurux badan ugu dabaal degeen waliba waxa lagu leeyahay kulankii 5-2 xalay toole ku dhamaaday waxa ka horeeyay kii hore oo Barcelona guriga Real Madrid inta ay tageen 3 gool iyo gool kaga soo adkaadeen waxa kaga sii horeeyay kii kale ee Camp Nou ka dhacay 5 gool iyo waxba ayay ku garaaceen dadkii xalay toole soo fariisteen garoonka waxay ahaayeen 1,500 wiilashoodu lama gaari ka waran gabdhihii baa sidaa kaliya sameynaya isla markaana
تاريخ وين بيدي جيان برشلونة فيميني مرك قبلها وقع تاريخ بحبين كي حالته له قرنتي إسلام مركانة سوين باللوجود بالدقي كام نو وقعيو هذا وركي كلا الدنيا كوبدة عقد من دور كل مدود كده دونا نادي كوبدة عقد جنر أرسنال أيها بين كي حالته لقول قارية جارتي إسلام مركانة أرسنال وعيارتي قروم هذا أنت الباب كبين فوق وحرتين بيت لقى حك قرعين رك فربدن بأو عياري من لا جزات إلا يرجع كلا أي الله ركي يقو عياريو روب هولدن بكم إذا رجع سو موضي لينو بكوجري يقول بحتى ركلو أنو نوتافرس يركلو الله ركي إسلام مركانة إن كيتا يقو كلا يار سنحتا ويلكو دادير وعياريو أباتينو ويلكينا ويلكا أباتينو مالدر بويسو غاري دونا باللي مستقبل بولي أفر قول بيكو غراعين كوحدو كبادا عاكتا أبين فون كولان كي حالتو لدعينا سيداس بو إساقو أها مركال لغو أمبل ليفي بال يالدي كريا هادابا ويلكا هولندس كا رود فان نيستل روي أيا نغضي تو براها كوحدو كبادا عاكتا أين هوفن تاريخ وين بويسو غاليا هاليكي هوري كوحدو كبادا عاكتا مانشستر يونايتد لحداني لبادا قول إساقو دليي كوحدو كبادا عاكتا أين هوفن وليب انتي ودا حيسي كو سيقال بغول سيقاشن ازدادي لاي لبادة كون يكوغي ايو يسيو كوحدة نوع ياريو تو براها كوحدة كواد بو يسيقو نقونيا ايشي سادح سانادود بالاسيي بايان ناديقو ايكو باحيسي انترنت كا ايكو شاكتهي شان يافر دل شان يافر تنجيركن شاقو روح بادن كوحدينو كاقبان دون اسامر كان ايكو فانيان وليب حتا نينكان يسيقو حو شاقينو ديارو يهي ناديو كوباد عاكتا بي اس فينا وحوان اكسان ايكر رجينيسو انت ايكر رجينيسو انك بادن يساقو سامين دونو وعاو يساقو شاقيا نينكن انو رجدي سو ايتهاي ان وقت قروح بادن كولار راح يستمامو الكي ولي بحتا حديقا هالكن جوغا وحو يري وحان رجينيا بي اس في اين هوفن خبرات دي ده ان مركا كتابة بري دائر انان هالكن مركا سي وقتيك مناسب كاكو صوبان ديقو بولي يهي بي اس في اين هوفن وعاو رجينيا مركا وحوان اكسان الله سميو اين هوفن marka ninka way soo bandhigeen Ruud van Nistelrooy van Nistelrooy wuxuu ahaa laacib macquula haba iska ahaade laacibinta xoga la yiraahdo laakiin laacib macquula buu ahaa laakiin anoo aragno miyuu noqon doonaa macallin weyn hadaba ninkii Ronaldo ahaa aamusnaantii waa uu ka baxay waana uu hadlaya marka laga hadlayo Cristiano waxaad ka hadlaysaa laacib magico ah laacib mid ka mid ah kuwa ugu fiicnaa laacib unbelievable sida kelmaddu macna u leedahay 37 jirkan wuxuu iska haadiriyay mondiyaalka dunida dhawaan waa u hadlay wuxuu yiri Ronaldo Portugiiska hadii uu san joogin maba jirayba koobka dunida wuxuu isoo xasuusiyay Putin warkiisii ah hadii Ruushku koobka dunida uu san ciyaareynin maba la qabanayo koobka dunida maxaaba la qabaaba waaba soo duubaya koobka dunidu anaba saaru ku dhufanay marka Ronaldo wuxuu leeyahay hadiiba markaasi Portugiiska san ciyaareynin maxaa koob dunida mama koob dunidaaba la ciyaaraya maba la ciyaaraya buu leeyahay haddaba 37 jirkan ayaa rajeynaya markaasi xulkiisa qaranka in wax badan isagu markaasi uu la sameeyo haddaba bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa la tilmaamay isagu in dhowr kalmadood isagu lagu baahiyay waliba xitaa isagu uu ku yiri waxaan rajeynaya wax wanaagsan aan ka sameeyo mondiyaalka dunida ninkan oo isoo gool ka dhaliyay 2006 2010 2014 2018 iyo waliba xitaa marka la eego sanadka 2020 uu doonayo natiijo kale isaguna sameeyo waad ogeeday Spain waxa uu isagu ku sameeyay hadaba bartiisa rasmiga ee Twitterka xitaa qoraal kale uu soo dhigo wuxuu yiri sanaduhu way soconayaan hadafkuna waa mid kaliya isma bedelayo Portugal hadafkeedu halkan iyo halka dheer ayay markaasi noqonaysaa anagu mar walba hadafkeenu waa mondiyaalka dunida buu leeyahay sidaas buu isagu kaga hadlayo ee isla markaana ku sheegaya hadaba marka laga hadlayo waxaad ogeedeen in marka mashaakil kala duwan marka la qabo marka leego adeenadii kubadda cagta United mashaakil kala duwan bay qabtaa xidiga xulka qaranka wadanka Portugiiska ninka Cristiano ayaa geesta ka lagu eedeenaya mashaakilka kooxda United haysta wali waxay tahay dhibaatada Harry Maguire iyo rag kale ayaa arkayseen markaas isagu in eedeenayaan wali waxay tahay xulka qaranka wadanka Greece xidigiisu waa ay marka garab istaageen Harry Maguire iyo markaas Kane iyo Declan Rice iyo Henderson iyo Grealish rag kale waxay muujinayaan difaac ay u sameynayaan ninkii Maguire ma la difaaci kara Mr. Galab madaxay ma la difaaci karayo ninka xitaa Carragher kulaha warniyo dhibaatada Maguire haysta kulaha awoodi qolka labiska akalunta kulaha awoodi garoonka ku soo badhigay qolka labiska waxa kugu taray aqaliyada markay xulkaaga indhaha ay tirto kan waa igu dhow yahay markay indhaha dadka ay tirto waa aqaliga noocaan oo kale Carragher wuxuu ku leeyahay Carragher baad ka ruuxay isqabsaday Marwan Fellaini war wuxuu yiri Marwan waa galab
war youtube ka hal galab u yiri muxuu sameyn jiray buu yiri ninkii aha hal eego dib u eega buu yiri baa dadku jeenta saxsaxdo dhulku jalaafa qaban jiray buu yiri marka hadda Carragher baa wax eedeenaya ronaldo waxaana ku eedeenaya awoodi qolka labiska inuu lumiyay waliba xitaa Harry Maguire uu lumiyay qof kasta haday aalad bruno haday aalad waa la qaadan lahaa rashford haduu dhila xitaa waa qaadan lahayn laakiin mr galab galab ayaa hadda waxa lagu leeyahay ninkaaba ka lumiyay ronaldo taa marka dadka loo deynayaayo wuxuu leeyahay ninka isagu awoodii uu kula qolka labiska ayuu lumiyay marka saaba sabab u ah in tayadiisa ay lunto hadaba xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Luis Diaz wiilkaas soo dhashay wadanka Colombia isagu waa ku fashilmay mondiaalka dunida wadankiisa inuu geeyo sidaas daraadeed ninka waxa uu rajaynayaa in rajo wanaagsan iyagu ay ka sameeyaan wax walbana ay ku dadaalaan tartamada soo aadan hadda wuxuu yiri tan iyo yaraantaydi waxaan ku riyoonayay fanaanadan inaan xirto waan ku faanayaa koobka dunidana xaqiiqo weynana waa arrin aad u xanuun badan isla markaana weli waxaan doonayaa inaan u dagaalamo oo halganaan u galo tariyadan daraadeed sidaas daraadeed mar walba waxaan raacayaa buu yiri waxyaabaha la iga doonayo maalin un waan xaqiijin doonaa weliba waan aargudan doonaa waxa nagu dhacay buu yiri dhibka nagu dhacay waan aargudan doonaa buu leeyahay sidaas buu isagu kaga hadlayo wuxuu yiri annagu waan ka aargudan doonaa dhibka na gaaray dhib yarna maaha sidaas buu isagu kaga hadlay naadiga kubadda cagta Blaugrana wiilkeeda Posquets ayaa isagu ka hadlay umuro badan oo kooxda kubadda cagta Blaugrana quseeya habeenkii xalay toole idaacadda caanka ee raag ee wadankaasi Spain gaar ahaan gobolka Catalonia ayuu wareysi dheer isagu siinayay dhinacyo kala duwan buu kaga hadlay ninkan isagu hadda wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Blaugrana xaaladda dhaqaale ee kooxda heshiisyada xidigaha da'da yar iyo waliba xitaa soo laabashada Messi umuro kale buu ka hadlay midda koowaad dhanka dhaqaalaha uu rajeeyay kooxdu in wax badan iska bedeli doonaan isla markaana hadda haysato xidigo daayara xidigahan mustawa wanaagsan ay soo bandhigayaan wuxuu yiri xidigahan mustawaha ay soo bandhigayaan aniga waxay soo xasuusinayaan zamankii Pep Guardiola Barcelona Xavi waxaan u arkaa buu leeyahay Barcelona Guardiola maxay waxay sameynayaan waa wax cajiib buu leeyahay sidoo kale Messi ayaa wax laga weydiiyay wuxuu yiri waxaan rajaynayaa inuu soo laabto laakiin waa wax adag maxay koox kale buu heshiis kula jiraa sidaas daraadeed Xavi albaabada waa u furay buu leeyahay Frank Cassie ayuu ka hadlay wuxuu yiri waxaan rajaynayaa isaga iyo xidigaha kale aad ugu faraxsanaa inay yimaadaan Barcelona cid kastaaba ku dhiranaysa maxaa yeelay mustawa wanaagsan bay soo bandhigaysaa buu yiri marba haddii aan sidaan nahay isi ka fiican waxaan rajaynaynaa heshiiska kale inay yimaadaan buu leeyahay maxaad ka leedahay heshiiskaaga 2023 ka dhici doona wuxuu yiri anigu kama fariisanayo xitaa waqtigaasi marka la gaaro waxaan rajaynayaa talaab kale inaan qaado marka la gaaro waqtigaasi heshiiskayga soo dhamaado sidaas buu isagu kaga hadlayo waxa uu leeyahay waa wax adag marka la eego inaad tiraahdid Barcelona uma ciyaarayo laakiin haddana mar walba waxaan ku dadaalayaa isla hadaafteeda anigu inaan markaasi u dagaalo sidaas buu isagu kaga hadlay wuxuu sheegay in Real Madrid ay ahayd mid nasiib badan maxaa yeelay kulaha guuldar dhigta markaan ku dhufanay waxaa ku soo beegantay kulaha kulamada xulalka mooyaane dhagahaaga garaaci lahayn buu yiri kulan kasta waa iska sii garaaci lahayn sidaas buu isagu kaga hadlayo Xavi iyo wuxuu xitaa saaxiibada kale iman doona xidigaha markay u baahan yihiin ayuu ka hadlay isagoona rajeeyay in Barcelona ay wax badan iska bedeli doonaan naadiga kubadda cagta Liverpool waxay boqri doonaan wiilkooda Maxamed Salah kulanka sabtida ee Watford ay la ciyaari doonaan waliba xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkooda waxaa la doonayaa niyadda in loo dhiso isla markaana halka baska uu soo marayo wadadeedu waxaa looga sameeyay munaasabad yar isla markaana ninka lagu soo dhaweynayo waliba derbi markaasi boor weyn baa lagu dhajiyaa xitaa isaga lagu sawirayo sawir gacmeed marka leego sawirkana daawanaysaan halkan baa markaas la soo marsiin doonaa waliba xitaa Salah ayaa lagu weyneynayaa baa la yiri maxaa yeelay odagu waa niyad jabsan yahay si niyadiisa loo dhiso ha waqti xaadirkan shaqa laga doonayaa odagu ha waqtigii uu niyad jabaya maaha waqtigii laga rabay inuu markaas sitina burburiyo kulamadii kalena meel saaro haade ayaa laga doonayaa sidaas daraadeed waqtigan waqtigii markaasi xaalkiisu galabgalab noqon lahaa lama joogo waliba xitaa ninka rikoro waaweyn buu doonayaa isagu markaas inuu dhaafo gaar ahaan dee rikorada caanka ee marka hadda isagu yigsanayo marka waan arki doonaayo ninka waxa la yahay xitaa Athletic Liverpool way qiimeyn doontaa sida xaaladiisu ay tahay maxaa yeelay ninkan boqolkiiba boqol ma yahay mise maaha ayaa ka horeysa ninkan isagu in garoon la geliyo la ciyaarsiiyo Liverpool wuxuu ka tagay ninka isagoo markaasi xaalkiisa aan fiicnayn xulkiisu waad aragteen mid ka mid a ciyaarihii ugu xumaa buu isagu usoo ciyaaray waa waxaa keenay marka Liverpool inay qiimeyso kahor wiilka intay garoon aysan ku deynin waa eegi doontaa baa la yiri haddaba waan arki doonaa waxa ka soo cusboonaado The Athletic waxay leedahay naadiga kubadda cagta Liverpool
way eegi doontaa ah wiilkaasi caanka ee Salah awoodiisa jirahaneed iyo aqliyadiisa iyo xaalkiisa uu yahay hadii waxaan uu dareemayo lugtu miy xanuunaysa mise waa ciyaari kariya waa leegi doonaa in ka dhaacba soo gaaro ogeedeen kulankii Brighton laakiin waa sii ciyaari kulamadii kale ugu dambeeyay bedel baa lagu soo geliyay Arsenal iyo waliba kulamadii kale muhiimka ah marka Salah waxa la yiri kuwan amaane iyo Jota waa lagu ma socon karaye bal ninka ayuu naga dhaacan beelayeen hadaba wariyaha caanka ee Michel Roy la yiraahdo idaacadda kadina kubi buu ka howlgalay waddanka Spain rajab uu gelinayaa reer malaki madridiyiintu wuxuu leeyahay Carlito Ancelotti kulanka soo aadanay Celta Vigo waa soo fariisan kariya kursiga kaydka rajab uu gelinayaa inkastoo labada bisha Abriil la ciyaari doono maalinimada sabtida ma sahlanaan doonto sababtoo ah sabtidu kulamada intooda badan baa la ciyaari doonaa waliba xitaa mudayarka horba ka soo wareegay waqtigii la shaaciyay positive isagu inuu noqday corona laga helay horta ninkan waxyaabaha ka muuqanaya hadii ay noqon lahayd qufaca ama xitaa waxyaabaha kale astaamaha muujinaya ninkan virusku inuu qabo aad bay u yiriin baa la yiri maadaama sidaas ay tahay ninkan hadiiisa ka muuqanayo waa iman kariya adagu tababarka baa leeyahay laakiin wal eegi doonaayo wax walba waxa leeyahay rajab uu gelinayaa wuxuu leeyahay maadaama positive uu yahay haddana tababarka waa iman kariya kulamada inta ka hartayo wariyaha sidaas buu leeyahay laakiin waan arki doonaayo haddii ay ku dhiiran karayso kooxda kubadda cagta Real Madrid nin corona qabo in xidigiya u keenaan xidigiya dhana wallahi idinka saxanaayo jooga meel fariista ninka odayga camcamka gurigiisa geeya isagana dhibka kubadinno hadaba waxa leeyahay maxaa ka cusub warkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta PSG xalay tolo soo baxday Bayern bay reebeeno Champions League waan ka hadlay gabdhaha hadaba ninka mondiyaalka madaxda ugu aqadar wuxuu weeraray Ingiriiska war wuxuu yiri maxaad noo daba joogtaan xuquuqul insaan iyo xuquuq waxaan loo joogi meelaha ma afar laad saal taagantiin kalmadaha aad dhahaysaan waa inaad eegtaan baa la yiri maxaad maalin walba markaad soo taagantiin weerar bay ku qaadeen mondiyaalka dunida ninka madaxda ugu aqadar weerar buu ku qaaday reer Ingiriis war wuxuu yiri Southgate afkiisa u tura ninka afar laad saa waxaan loo joogay isagoo meelaha la taagtaagan waxa qabto marka wargeysada ugu waaweyn Daily Mail xitaa waa daabacin warkaas nadii kubadda cagta Man United ma doonaysa walaal lacag waaliya ninkan inay si safarta ay ka saarto isla markaana ay uga dhigaan dhow magdhow ahaan inay u siiyaan ma doonayaan waxay doonayaan walaal oo galabgalab hadii noqotid wax yar baan ku siineynaa anaga ma ku jirno macnaha lacag waaliba ku soo daalnay kan boorso si kan laba boorso qasnadeena faaruq way beeliin war walnaan wareerina beeliin marka United ma doonaysa lacag magdhow culus ninkan inay siiyaan hadii lacag lagu fashilmo markaas oo kale waa la ogaaday ka ka baqaysa ku toosayba hadhow marka caqabad kale ka imaanaysa heshiiska marka waan arki doonaa hadaba FIFA waxay baari doontaa baaleri ciyaartii Masar iyo waliba Senegal ciyaartaas oo ahayd midan sahlan isla markaana ninka laser bay dhah looga wareeriyo waxa la yiri Senegal isbitaal ku yaala iyo halka tagay dadka deegaanka iyo mid ka mid ah oo xanuunsan ayuu ka bixiyay baaleri qarashaadka lagu dabiibay haween iyo waliba xitaa dadkeeda kale waliba waxa la yiri marka ninkii intii isbitaalka uu ka bixin lahaa laser buu soo gaday baaleri waxa lacagtaas waxa la yiri maaney baa bixiyay laser intaas oo kun oo laser bay garoonka la keenay markaas baa ma aragtay Salax markuu indhaha kala qaadaba waxa arkaysa wax ma arkayo indhaha waa looga furmay wax arkayo wax ma arkayo hadaba ninkii Salaxa marka xaalkiisu waa ka wala baaraya baa leeyahay jalsi waxay si qaadan doontaa maaliyadeeda ugu xiran ugu xardhan saddexda ee 3 maaliyadeeda shirkadda 3 ugu xardhan cabadka taaba si xidhan doonta sababtoo ah shirkad kale waa u sameynaysa malaha Nike wadaw looma ogolaa markaasi dhar cusub ay soo saarto dhibba haysta markaasi tiriideeda bay iska sii wadanaysa marka waan arki doonaa Lacazette waxa leeyahay waxay Arsenal doonaysa hal sano heshiisaneysiiso hala hal sano heshiisa isaguna Barcelona iyo Lyon ayaa aad u daneynaya macnaha Barcelona buu iska adi karaa ama Lyon balse labadaasba marka dhici karayso Patrick Cheek waxa loo sheegay Arsenal inaysan agtiisa taag soo dhawaan karin dhigta in lagu dhufanayo xataa hadii meel ay u dhow la itagnaato lacabka waxa loo sheegay inaysan macquul ahayn marka la eego lacabka agtiisa inay soo istaagaan ee isla markaana tan ku dhacda iyaga ay ka mas'uul yihiin hadii wilka isugu dhawaadaan waa kaayo xubintana waxay gunayaan gunaanad waa hadii waxay doonayaan Aubameyang inay markaasi ka dhigtaan bedelkiisa markii doona habeenka xalay tur classic markaas 9:00 baa soo xadirtay 5 gool iyo 2 baar Real Madrid lagu garacay waliba taariikhda weyn bay iyagu galayaan rekordkii markaa Atletico Madrid 2019 bay markaasi xitaa burburinayaan waliba xitaa mid ka dogeedeen 2019 xitaa waa la burburiyay kooradaas oo dhanbo gabdhahoodu taariikh weyn bay u dhigayaan dunida dhanba markaasi Real Madrid iyo waliba markaasi Barcelona marka lagu leeyahay classico sheekadoodu waa sheek kale habeenkii xalay tur waxa la leeyahay aad baa loo hadalay sawirkii Julian Alvarez iyo Messi xabadka isgelinaya iyagoo yar waa kuwana canugo yar oo dhex taagtaagay oo sawir la ila galdhahay maanta waa kana garoon buu kula jiraa baa leeyahay dadaala waa gaara xubinteena xxx iyo waliba duurimada Nobelna salaamullaahi calaykum.